بسم الله الرحمن الرحيم وعنا وناسن دا وذا ميل والبوا جوكتيد برنامج كفرانقين تسياسات دي أهرمها سردونكا أو حلقة دا وكلات كدا وتيد مرة عدا وسدح لبشة سدح السنة كلا بكون لباتني يسدح قط بذا قيبتنا أم كقولة وذا وحاكم دا كلن كدك دا دا حينها دولة الروشكا ولا يش لها ما كقرن كا كيد دولة الروشكا والرضا كدا عيد جدها ذلك على الروشكا دولة الأوكرانية فريين mucaaradka dowlada turkiga oo go-aan midaysan soo gaaray maxaytaa waxyaabaha shacabka turkida ay ku xasuusan doonaan madaxweyne erdogan miyay dowladaha gaashanbuurta naato si toosa ugu biereen dagaalka ka soconaya dalka ukrain wararkii ugu dambeeyey moldovo o u muuqanaysa inay dhinaca kale kasoo safatay eedeyna u jeedineysa dowladda ruushka kulankii ugu horreeya wasiirada arrimaha dibadda ee ruushka iyo maraykanka yeesheen iyo qodobo kale ayaan qeybtan kugula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socday insha allah soo dhawaada mar kale ka dhib aragtidaada qodobka kusoo jiitay lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay madaxweynaha dowladda turkiga rajab tayib erdogan turkida wax badan ayay ku xasuusan doonaan haba ugu badnaato heerka turkiga uu gaarsiiye shan iyo tobankii sane ugu dambeysay ee xukunka uhaya erdogan isaga oo madaxweyneha ama ra-iisul wasaare ah xitaa waxaynu ognahay duqii magaalada istanbul inuu soo noqday استنبول <سؤال> مركو قبنا يي او دوقة مقالة <سؤال> دو نقونا يي مقالة او اي اي او دور مليان لغولة ها دين اهان لغولة ها مركي حلقة او كتا غينا استنبول وحي نقوة مقالة نظيف بادن او اد او قروح بادن او دادك دالحيس كا اهي اد او دان ايان داقاليه يدا لغولة ها دين اهان تان انت او كم اغا او يدا كايد او ديگاي هادا مدى حوين اردو كار مركا توركي دو واح بادن اي ا سر اقاده ده horumarinta warshadaha difaaca ee dowlada turkiga si gaar ahaaneed warshadaha difaaca ee aslson iyo naselson iyo kuwo kaleo tiro badan oo soo saaran noocyada kala duwan ee hubka oo ay isticmaalaan ciidamada ammaanka ee dowlada turkiga turkiga hada sidaynu ognahay diyaaradihiis ayaa suuqa caalami ka ah haba ugu badnaatay diyaarada byrktar tbt waxa uusoo saaray mid kaleo kasii awood badan byrktar tbt waa noca ainji loo yaqaano waxa kalo kasii awood badan diyaarada layiaahdo kilelma ama diyaaraditax

wadooyinka waaweyn ee tareenada <muchimit> maraya ee gaadiidka maraya ee gobolada dalka turkiga isaga kala gudba ma aanay lahayn qaarkood kuw qaarkoodnawaa a u dayactiwa aa n sane ugu dambeey turkiga uu jooga wax badan ayuu ka badelay erdon acabka turka ku aua ku xasuusan doonaan heerka qabka iyo maqaamka turkiga in meel kasta kasoo nodo heermeelhii uu gaarsiiyey waa aloo si wenog aob ui arrimaha sirdoonka oo hay-adda sirdoon ee dowladda turkiga markii hakaan fiidan ninka la yihahdo oo ilaa iminka taliyaha sirdoonka ah markii loo dhiibay wax badan ayuu dalka ka bedelay oo reer galbeedku idil ayaa hade xitaa la yaaban sida uu systemkii eh, sirdoon iyo nidaamkii hore lagu dhex jiray u, u kala saaray oo xitaa mararka qaarkii la yihahdo reer galbeedka waxay ugaarsanayaa ninkaan hakaan fiidan la yiaahdo

oo dowladiisa a sheegtay in dadka halkaasi ku noolna dhaqaalo la siin doono dhismooyin casri ana dadka loo dhisi doono waxyaabo badanoo lagu xasuustay aya noqon doontaa waxanu eegi doonaa marka insha allahu tacaala maalmaha soo socda silsiladooyin dhowr ah oo ku saabsan arimaha doorashooyinka ee dalkani turkiga sababta erdogan maalin ka hor wuxuu sicad u sheegay in waqtigii doorashada lagu ballamay aan laga dib dhici doonin taa o ah tobanka bisha mey ee sanadkan doorashadaasna si rasmi a turkiga ay kaga dhici doonto oo dhammaan dadka mucaaradka ah iyo dadka kale ee tartamayana looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan sababtoo taa lagama filiisanayni erdogan oo waxaa la islahaa maadaama waddanka dhulgariir xoogan uu ku dhifto illaa iyo toban gobol oo dhibaatooyin ay jiraan doorashada dib ayuu u dhigi doonaa laakiin sicad ayuu u sheegay in doorashada dib aan loo dhigi doonin waqtigeedana lagu qaban doono

waa hagaag qodobka aynu halkaa kaga gudubno markaan aynu eegno xubnaha isbahaysiga mucaaradka ee dowladda turkiga ayaa waxay ku dhawaaqeen maalintii shalay oo kamiis ahayd in is-afgarad ay ka gaareen musharaxa wadajirka a kaga qeybgalaya doorashada madaxtinimo ee soo socota ee madaxweyne erdogan uu ku dhawaaqay in tobanka bisha may lagu qaban doono magaalooyinka waaweyn ee dalkani turkiga arintan ayaa kusoo beegatay xilii uu soo idlaaday kulan ay si wadajira u yeesheen xubnaha mucaaradka bayaan ay soo saareen ayaana waxay ku sheegeen in lixda xisbi ay ka mideysan yihiin hal mucaarad kadib markii kulan ay ku yeesheen magaalada ankare ee caasimadda turkiga war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ku dhawaaqista magaca musharaxa isku dhafka ah ay ku dhawaaqi doonaan saddex maalmood kadib oo ku beegan lixda bisha maarso horraantii maalintii shalay wargeeska xorriyaad la yidhahde ka soo baxa dalka turkiga ayaa sheegay in mucaaradka dowladda turkiga ee isku khilaafeen maalinta la go-aamin doono musharaxa u taagan xilka madaxtinimada waxaanay ku tilmaameen dhammaan arrintaasi inay muujinayso in ay ka wada tashanayaan oo go-aan midaysan ay doonayaan inay ka qaataan ruuxa iyaga matali doona ninka lagu magacaabo kamaal khaalid ogle ayay u badan tahay inuu noqon doono musharaxa mucaaradka laakiin saddex maalmood kadib ayaa lagu dhawaaqi doonaa wargeeska la yidhahda national interest ee kasoo baxa dalka mareykanka ayaa bixiyey macluumaad ku saabsan masiirka siyaasadeeda ee dalka turkiga iyo hogaanka iminka xisbiga talada haya ee ah xisbiga cadaaladda iyo horumarka kaasoo madax uu u yahay madaxweyne rajeb tayib erdogan waxaa la islahaa kadib dhulgariirkii banaa ee dalka turkiga ku dhiftay in doorashooyinka ay dib u dhici doonaan inkastoo ay jiraan dhibaatooyin xagga diyaarinta liisaska codbixiyaasha erdogan waxa uu diiday in dib loo dhigo doorashooyinka sharci dejinta dha ku dhawaaqista la isku raacsan yahay musharaxa madaxtinimada ee mucaaradka ayaa kusoo beegmaysa iyadoo turkiga weli uu la ildaran yahay musiibadii bini-aadanimo ee ugu darneed taariikhda casriga ee dalka ku dhifatay maadaama toban gobol oo ku yaalla koonfurta dalkani turkiga saameyn weyn ay ku yeesheen dhulgariirkii ku dhiftay lixdii bishii februaayo ee sanadkan maxay kula tahay adiga qaybtoosa aragtidaada ku reb aad baad u mahadsan tahay kooxo hubaysan oo la sheegay inay ka amalqaataan ciidamada dowlada yukrain ayaa weerar carqalad u muuqda waxay ka geysteen gobolka baryaniski ee dalka ruushka gobolkan ayaa xuduud la wadaaga dalka ukrein waxaa la sheegay laba ruux in halkaasi toogasho lagu dilay kadib markii koox hubaysan oo ciidamada yukrain ka amalqaadanaya weerar ay ku qaadeen sida la sheegay goob dad rayid ay ku sugnaayeen madaxweynaha dowladda ruushka ayaa weerarkaasi wuxuu ku tilmaamay mid argagixiso ah sidaasi oo kalena afhayeenka ciidanka ka milatariga ee dowladda ukrain ee gobolka odesa ayaa arrintan waxauu ku tilmaamay inay tahahy mid aana lagu eedeyn karaynin ciidamada dowlada ukraine ee ku sugan gobolka baryaniska sida uu hadalka u dhigay madaxweyne valadimir putin ayaa kulan deg dega waxa uu la yeeshay golaha ammaanka qaranka ee dowlada ruushka waxaana la sheegay sidoo kale inuu warbixinno ka dhageystay hay-adaha sirdoonka taasoo la xihiirta dagaalka ka soconaya dalka ukrain iyo dhibaatooyinka kasoo kordhay carada gobolka baryaniski sida lagu sheegay warbixinta macluumaadka waxaa kaloo intaasa ku darayaan madaxweynaha dowladda ruushka valadimir putin in booqasho uu doonayo inuu ku tago gobolka qooqaas maanta oo jimcaha gabyahaanba la joojiyey kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay tahay mid diiradda lagu saari doono isbedeladii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya dalka ukrain waxaa kaloo suuragal ay tahay in madaxweynaha dowladda ruushka uu ku dhawaaqi doono qorsho kale oo ciidan military lagu qorayo kuwaasoo qeyb ka noqon doono hawlgalka ka soconaya gudaha dalka ukrain dhinaca kalena wararka soo baxay ayaa waxaay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dowlada ruushka dimitri medvidef eedeyn adag uu u jeediyo dalalka gaashambuurta nato waxa uu sheegay digniintaasi inay ku wajaahan tahay dalalka nato taasoo la xiriirta inay doonayaan diyaarado dagaal inay ku wareejiyaan ciidamada ammaanka ee dowlada ukrain sidoo kalena waxauu ka hadlay dib u dayactirka diyaaradaha qaar la doonaya in lagu sameeyo gudaha dalka poland taniin waxauu ku tilmaamay mid ka mid a inay qeyb ka tahay qorshaha sida tooska ee dalalka gaashaambuurta naato ay doonayaan inay ugu soo biiraan howlgalka iyo dagaalka ka soconaya gudaha dalka ukrain dimitri medvedef ayaa qoraal uu soo dhigay barta telegramka waxauu ku sheegay mid kastaa oo go-aansada in uu dayactir uu ku sameeyo sidoo kalena hub uu ku taageero ciidamada ammaanka ee dowlada ukrain taas inay la micno tahay burburin la burburinayo ruushka dhammaan cid kastaa oo doonaysa inay calooshadushaqeystayaal iyo tobabar militariasiiso ciidamada ukraine waxaan u tixgelin doonaa sida inay tahay xadgudubka sharciyada dhanka militariga ayuu yihi iyo bartilmaameysiga dowladda ruushka sidaasi waxaa yihi dmitri miedvedef waxaa kaloo wa sicad uu u sheegay haddii dalalka reer galbeedka gaar ahaan kuwa gaashaambourta nato ay noocyada kala duwan ee hubka iyo diyaaradaha dagaalka ay ku wareejiyaan ciidamada ukrain inay u tixgelin doonaan naato inay si toosa qeyb ae kaga tahay dagaalka iyo howlgalada ka soconaya gudaha dalka ukraine maxay kulata adiga qeyb toosa aragtidaada ku reeb aada baad umahadsan tahay

wararka qaar ee soo baxaya ayaa sheegaya in moldova arrintaasi <muchas> lagu cadaadiyey baarlamaanka ayaa kulan isugu yimid waxaanaay aqoonsadeen in howlgalka ruushka uu ka wada dalka ukrain tan aaankii februaayo unin ay tahay mid gebi ahaanba lagu burburiyey madax banaanidii iyo cadaaladii dalka ukrain waxaana ay sheegeen si weyn inay u cambaareynayaan arintan waxaan arkayay xubno kale oo moldova baarlamaankooda katirsan oo sheegaya in lagu ciqaabo ruushka howlgallada uu ka sameynaya gudaha dalkaasi ukraine waa markii ugu horreysay oo moldova go-aankan ay soo saarto muddo sanad iyo maalmo kadib dagaalka xoogan ee ka dhacaya gudaha dalkaasi ukraine waxaa muuqanaysa moldova markaan in lasoo kiciyy hinacaalnwaaanarkay xubin katirsan baarlamaanka dalka ruushka oo ku baaqaya in howlgalka ka socda dalka ukraine lasoo gebagabeeyo dagaal weynna loo bedelo oo waxayba taagan yihiin hadda howlgalka socdo dhinaca kale ha loo rogo oo dagaal ha loo bedelo micnaheeduna wuxuu yahay in wixii hore oo dhan oo ka dhacay dalka ukraine aysan dagaal ahayn oo kaliya ciidamada dowlada ruushka howlgalla halkaasi ay ka fulinayeen dhinaca kale aynu eegna marka xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda mareykanka antony plinkin iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda ruushka sergey lafrov ayaa markii ugu horeysa kulan yeeshay waxay ku kulmeen magaalada new delhi ee dalka indiya xilli ay ka qeybgalayeen shirka waddamada g ni laisku yidhaahdo antony blinkin ayaa waxaa la sheegay inuu ka codsaday dhiggiisa dalka ruushka sergey lafrove inay kusoo laabtaan heshiiska dhanka hubka neucleer-ka ah oo madaxweynaha dowlada ruushka dhowaan uu ku dhawaaqay gebi ahaanba inay isaga baxeen heshiiskaas oo new start la yihaahdo kaasoo u dhaxeeya mareykanka iyo rashka lana saxiixay laba kun iyo tobankii labada dhinac ayaa waxaa lagu waramayaa inay muddo toban daqiiqaa kulan ay yeesheen afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda ruushka mario zakarova ayaa warbaahinta u sheegtay in antoni plinkin uu dalbaday marka hore kulankaasi xiriirna uula sameeyey sergey lafrov si Se kastaba ahaatee waxaa la sheegay muddo daqiiqadaa inay kulmeen arrimo dhowraan ay isku tuurtuureen ara afhayeenka wasaaradda arimaha dibadda ee dowlada ruushka ayaa iyadoo wariyaasha la hadleysay waxaa kaloo ay xaqiijisay in ciidamada mareykanka ay taageera buuxda aysiiyaan kuwa ukraine waxaa kaloo la sheegay inay ka wada hadleen suuragalnimada maxaabiist inay isdhaabsadaan ruushka iyoiyo sidoo kale ee dowlada mareykanka waxay kawada hadleen xilitaanka muwaadinka maraykanka u dhashay ee paul wellen la yihaahdo iyadoo ruushka laga dalbaday in go-aan ay ka qaataan arintaasi sidoo kalena dib ay ugu soo laabtaan heshiiskii new start madaxweynaha dowladda ruushka valadimir putin ayaa toddobaadkii hore gebiy ahaanba heshiiskaasi ka baxay ma jira macluumaadyo kale oo dheeraada laakiin arrimahaas ayaa la sheegay inay xoogay ku saareen wada hadalkooda sida ay warbaahinta u sheegtay mariyo zakharova afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda ruushka dhinaca kale dowladaha canada iyo jarmalka ayaa lagu waramayaa inay bilaabeen tababar xooggan oo ay siinayaan ciidanka dowladda ukrain tababarkaasi oo ku saabsan in sida loo isticmaalo taangiyada libor loo ya yaqaano loo tababarayo ciidamada dowlada ukrain sababto waxaa la doonayaa in diyaarado dagaaliyo taangiyadaasi iyadoo boolan la marsiinayo in si toosa looga soo dejiyo dalka ukrain tanina waxaa la sheegay inay ka dhigan tahay ka qayb noqoshada dagaalada ka soconaya gudaha dalka ukrain weliba si toosa sida uu shaaciyey gudoomiya ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee dowlada ruushka dmitri medvedef oo warbaahinta la hadlay tobabarka taangiyada ah ee la siinayo ciidanka dowladda ukrain diyaaradaha dagaal ee loo soo dirayo iyo hubka lagu qalabeynayo ayuu sheegay inay ka dhigi doonto dalalka gaashaambuurta naato si toosa inay ugu lug leeyihiin howlgalka iyo dagaalada ka soconaya gudaha dalka ukrain sidoo hadalka u dhigay ugudabnti xisbiyada kala duwan ee ka dhisan dalka nigeria ayaa gebiyahaanba kasoo horjeestay natiijadii doorashadii loo dareeray shaniylabaatankii bishii februaayo oo xisbiga a b c ninka u tartamaya ama musharaxa u ah ee paolo axmed tanibu uu ku guuleystay waxay sheegeen doorashadaasi in kiyaano iyo waxisdabamarin ay ku dhacday gebiyahaanbana ay kasoo horjeedaan natiijadii kama dambeysta ee arrintaasi laga soo saaray guddiga doorashooyinka dowladda nigeria ayaa ku dhawaaqay poole axmed tanibu oo toddobaatan sano jir islaam ah inuu ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka nigeria caqabadda ugu weyn ayaa taniinba waxauu kala kulmayaa ninka atiku abubakar lagu magacaabo oo la sheegay inuu kusoo baxay kaalinta labaad isaga iyo xubnaha kale ee mucaaradka ayaa gebiahaanba sheegaya inay qaadaceen natiijada doorashada ah ee ka dhacday dalka nigeria waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dib loogu laabto natiijada doorashadaasi iyo codbixintanagyo